ugaa socdaa hoy hoy haysilaawine dadaalla imaado oo asaagin dhaafo oo u orda sida arka dhaca xiftiyo ogganaa u kaca oo adu xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhamaysatay 30ka juz ee Qur'aanka Kariimka iyo kuwa kale oo soo gaaray 20ka ilaa iyo 10ka juz ee madrasada Ikhlaas. Waxana ka qayb galay munaasabadani culimada oo diin, waxgarad iyo waalidiin. Iba furka xafladanina waxaa hadalka ka soo jeediyay maamulaha madrasada Ikhlaas Sheikh Ibrahim Maxamed Maxamuud oo ka waramay aasaaskii iyo xilligii ay dhidibada u taageen, isagoo si weyn ugu mahad celiyeyna waalidiinta dhalay ubadkani qalin jabinaysa. Waalidiin aad u wanaagsan oo aad aanu isku dabeecad u noqonay oon isfahannay oon dhinac aanu wada jeednay weeyaan. Haddii aanan isfahmin muddada intaa legba maana wada joognin, ber hore ayaanu kala yaaci lahayn oonu isku wada dhici lahayn. Sida runti iyo raalli ayaanu kala wada nahay. Marka aad ayaan ugu mahadcelinayaa waalidiintana. Waxa kaloo aan ka tagay insha Allahu Taala aan doonayo inaan meel hore aan kaga daro. Madrasadeenu waxay furnayd ilaa 2014 aakhirkiisii. Meelaha ayaa la bilaabay. Marka dafcadan maanta waxa weeyaan qalin jabinaysa waa dafcadii 3-aad weeyaan. Waana 22 arday Allaha ku sugo ayaynu leenahay diinta ay barteen aflax iyo aadab Allaha ka siiyo. Waxaynu markaa doonaynaa insha Allahu Taala wixii dambe maanta wixii ka dambeeyana intaa iyo in ka badan aynu soo saarno doorarka dambe ayaynu doonaynaa. Gacmaha inaynu isqabsano ayaynu doonaynaa. Wax lagu dadaalo oo waqti lagu bixiyo oo jiid lagu bixiyo oo diinta Islaamka ka qiimo badan ma jiraan. Diinta Islaamka haddaynu gacmaha isu qabsanno aakhiriya adduunkaba waynu guuleysanaynaa. Gaar ahaan xaafadeenu way guuleysanaysaa. Magaca ay ku leedahay hadda bulshada dhexdeeda ayay Ilaahay agtiisa magac ay ku yeelanaysaa biidnillaahi tacaala. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee macadka Daarul Mustafa iyo waliba qaybta madrasada, waalidiin iyo culimo kale ayaa si isku mid ah carabka ugu adkeeyay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado Qur'aanka Ilaahay iyo sidii madrasadani ay bulshada deegaanka u ilaashan lahaayeen wixii ka dhimana loogu qabiyo tiri lahaa. Asal ber reer Digaale waa ehelo, Islaam iyo waa ahlu khayro, akhyaar iyo waa dad aayalaho, ardayda dugsiyada Ikhlaas ka baxdiyo, ishiya intana markhaatiya. Awlaadda sheekhii u hawlgalay iyo Ibraahimna waa aqooyahano markala waa adoon asluub badano alifku waxa riiqay abjadinimadii Ilaahay dartii inuu ka ahaa ardayda dugsigani Ikhlaas ka baxdiyo ishiya intana markhaatiya. Dardaaraya in hadii la dadaalo waalidiintu ina ay hadii la soo danaha guud ee ay ka mid tahay in haddii la yiraahdo in galaasiyada iskuul in galaasiyada in haddii la yiraahdo ugu yiri macallinku galaasiyadu way ku yar yihiin, haddii la yiraahdo waa cidhiidhi, waxay u baahan tahay 2 galaas oo kale galaasiyada inaynu dhammaanteen ka qayb qaadano. Haddaa waalidiinta tihiin ayaan rabaa. Waxbarashadu marka koobaad sideeday u qiimo badan tahay. Waxaa la yidhi cilmi darrada qofka jaahilnimada iyo qofka cawradiisu way isshabahaan baa la yidhi. Inay cawrada qofka iyo jaahilnimadu isshabahaanna waxa u daliila baa la yidhi. Haddii qofka la yidhaahdo war waad qaawantahay is-astur wuu qajilayaa baa la yidhi qofkaas. Wuu qajilayaayo inuu kugu xanaaqo ama inuu qajiro oo meesha ka taga labadaa mid bay sabab u noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo qofka war jaahil baa tahay jaahilnimada nagala tagna, sidoo kale waxa la yidhi asagana wuu xanaaqayaa qofka way damqaysaa baa la yidhi ereygaas. Waxay tusaale u tahay baa la yidhi marka inay jaahilnimadu ceeb tahay oo aqoon darro ay ceeb tahay. Waxaan leeyahay iyadoo in badan la duceeyay culimadu ducaysay macallinkii u waxaa soo saaray iyo kuwii ka horreeyayba
kuwa ka dambeeyayna aynu ka rajaynayno macallin ibraahim ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ajir iyo xasanaad badan ka siiyo caqliga iyo cilmiga iyo carabkaba ilaahay u barakeeyo iyo caafimaadkaba ubadka uu soo saaray ina qaar la intifaacsado innaga iyo ehelka iyo ummadda iyo arlada iyo dalka iyo diintaba anfaca allah ka dhigo qur-aanka dhammaysan wuxuu idin ka baahan yahay inaad ugu samafashaan waalidkiin iyo dadkii wax idin soo baray inaad ugu samafashaan oo baarihiin ku noqotaan qur-aankaad barateen wuxuu u baahan yahay inuu ka muuqdo noloshiinna iyo deegaankaad joogtaan inuu ka muuqdo ayaa loo baahan yahay qur-aankaad barateen waxaa loo baahan yahay inuu wax ka bedelo deegaankaad joogtaan oo ummaddu sidii hore ay ahayd wax badan oo wanaagsan aad ku soo kordhisaan runtii adduunyadan waynu ka carraabaynaa waynu ka tegaynaa waxa ugu muhiimsan ee lagu tabcaa waxa weeyaan waa diinta aynu gacanta ku hayno waa ubadkeenna diinta aynu ku dhisayna weeye marka la eego ummadda nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka ugu qiimaha badan leh waa dadka ilaahay kitaabkiisa bartay ummaddana baraya ee ilaahay kitaabkiisa gacanta ku haya waxa uu leeyahy nebigeennu calayhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama waxaa idinku khayr badan haddaa ummaddayda tihiin kuwa qur-aanka baranaya iyaguna dadka sii baraya markaa waalidkii qur-aanka baranayey kii ilmihiisu uu baranayey macallimiintii tabcaysay wixii ugu qiimaha badnaa baa gacanta ku haysaano ogaada ilaahay lagu raalli gelinayey marka haddana laga tago marxaladaynu ku noolnaa adduunyada ah ee aakhiro loo dhaadhaco waxaa lagu badanla laysku sharfayaa ee qiimaha lagu yeelanayaa iyaduna waa kitaabka qur-aanka kariimka run ahaantii waalidiinta waxaan aad ugula dardaarmayaa marxalad waxaa lagu jiraa markii la eego zaban aakhira marxalad waxaa lagu jiraa macsiyadu ay badan tahay marxalad waxaa lagu jiraa maanta macsiyadii ay kugu soo gelayso gurigaada iyo moobilkaada waxaan u baahannahay in laga digtoonaado ay waalidku si fiican ay ula socodaan awlaadda ay wax u baranaysa ee goobta waxbarashada joogta say ula shaqayn lahaayeen ay u dabageli lahaayeen cadaadda maanta iyo dabeesha aynu fadhino ilaahay agtiisa waxaan kaga rajaynaynaa maalinta yowmal qiyaamaha ee la qaawan yahay ee la qatan yahay inuu ilaahay inagu asturo oo ilaahay inoogu hadheeyo haddaan wakhti dheer iyo ardidaa la gelinna xafladdu maanta sidaa umay qurux badnaateena waalida ogaada haddaydin haysan macallinkaa macallin ibraahim aydin haysanna malacaamadiinnu sidaa umay qurux badnaateene horta ogaada gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada qur-aanka kariimka iyo kuwii kale markaasi soo gaadhay 21 jus ee madarasada ikhlaas ee xaafadda digaal ee magaalada hargeysa qaar ka mid a ardayda ayaa iyaguna maamulkooda ku maamuusay shahaadooyin iyo abaalmarino kale maxamed cabdi qalinle muuqbaahiyaha bulsho xaafadda digaal ee magaalada hargeysa